kal fadhigii 22aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo uu weheliyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sheelici ayaa warbixin kala duwan lagaga dhageystay guddida diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019ka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda guddida diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019ka ayaa golaha wasiirada u sharaxay sida habsami u socodka ah ee ay u diyaariyeen miisaaniyadda qaranka iyagoo tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2019ku ay noqon doonto mid ku fadhida nidaam casri ah oo si weyn looga baaraandegay dhanka kale wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa golaha wasiirada xog waran ka siiyay deeqdii waxbarasho ee dawladda aanu jaarka nahay ee Itoobiya ay ugu deeqday Soomaaliland iyagoo xusay in deeqdaasi ay ku qaybiyeen si cadaalad ah oo ardayda ku guuleystay deeqdaasi ay ahaayeen kuwo lagu soo xulay natiijada waxbarashadooda iyo sida ay u kala sarreeyeen sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa isaguna ka warbixiyay dadaal loogu jiro in shaqaalaha dawladdu ay noqdaan kuwo ka soo dhalaali kara kaalmaha shaqo ee ay u hayaan qaranka Soomaaliland iyadoo taal laga duuleeyna loo sameeyay horumar ballaaran muddooyinkii u dambeeyay geesta kale waxa uu xusay inay soo dhamaatay wajigii kala hufka shaqaalaha dawladda taasoo ay heleen shaqaale aan ku jirin isla markaana ay hakiyeen boosaskii ay shaqadooda ay ku qornaayeen waxa kale oo xusay in hay'adda shaqaalaha dawladdu ay ku hawlan tahay dhammaan siyaasadii iyo shuruucdii gundhigga u ahayd wanaajinta shaqada iyo shaqaalaha dawladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay doonayaan inay dhowaan golaha wasiirada la wadaagaan macluumaadka arrinta ku saabsan golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mahadceliyeen dawladda Itoobiya oo deeq waxbarasho siisay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana amaan iyo bogaadin u jeediyeen wasaaradda waxbarashada ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay u maamushay qaybinta deeqda waxbarasho sidoo kale golaha waxa uu hambalyeeyay ardayda ku guuleystay deeqaha waxbarasho ee dalka Itoobiya oo dhawaan u ambabixi doona goobihii lagu koro qoray ee dalka Itoobiya golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo dhaweeyeen kuna hambalyeeyeen shaqada fiican ee ay qabatay hay'adda shaqaalaha dawladdu waxaana ku booriyeen inay dhammaystiraan howlaha intaa ka hadhay si loo helo shaqaale karti iyo aqoon leh oo lagu soo xulay sifooyinka sharciga waafaqsan golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kalfadhigooda 22aad ku go'aamiyey kow in shaqaalaha dawladda ee heer kasta leh iyo deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa saami mugla laga siiyo beelaha gabooye si loo helo bulsho isla jaan qaada oo midaysan laba in shaqaalaha miisaaniyaddii 2018 ku jiray loo sii daayo wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda saddex in shaqaalaha hoosaadka darajada D ku hawlgala ee magacyadoodu ay ka qaldan yihiin loo sameeyo magac beddelid afar in shaqaalaha hoosaadka darajada D ee aan ku jirin liiska joogtada ah ee shaqaalaha dawladda lagu daro miisaaniyadda 2019ka